dalka Soomaaliland waxa ka socda mashruuc safeernimada iyo madaxbannaanideena khatar weyn iyo halis ku ah oo muujinaya inuu aqbalsanahay 18 gobol ee la isku oran jiray dawladdii burburtay Soomaaliya. Mashruuca waxa la dhaa Somali Integrity Household Budget Survey, ujeedkiisuna uu yahay ururinta xogta guryaha, waxaana ku hoos jira mashruuc weyn oo Somali Integrity Statistics and Economic Capacity Building la yiraahdo, oo ka kooban tayeynta iyo horumarinta hay'adaha statisticska Soomaaliya. Waxay dowlad goboleedada iyo cilmi baarista dhaqaahan isku dhafan ee qoysaska Soomaaliya. Mashruucan waxaa maalgelinaya World Bank, waxaana fulinaya hay'adda statisticska Soomaaliya. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic ay kala saxeen World Bank iyo Soomaaliya oo soo dhexmara hay'adda IDA, oo waxa weeyaan Soomaaliya 18 gobol ka socda. Mashruucan waxa ku baxaya 18.3 million oo si toos ah uga imanaya World Bank, ayna maamulayso hay'adda statisticska Soomaaliya. Mashruucan waxa kala saxeeyay 9 July 2020. Mashruucan waxa laga daahfuray October 5, 2020. Waxaana furay agaasimaha hay'adda statisticska Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedada iyo kooxaha mashruuca la shaqeynaya oo ka socda World Bank. Mashruucan ujeedkiisu waxa weeye ururinta xogta guryaha Soomaaliya, waxaana xoogga saaraya helista ilaha dhaqaalaha ee qoyska, sida ay u isticmaalaan dhaqaalahooda, tirada guryaha ku nool, caqabadaha iyo fursadaha waxbarasho, caafimaadka, biyaha, iyo dhammaan xogaha ku saabsan qoyska. Mashruucan waxaa laga fulinayaa 18 gobol ee Soomaaliya, dhammaan xogta oo laga ururinayo, waxaana ururinaya shaqaale gobolada si toosa looga qoray oo toos u hoostaga xafiiska statistics-ka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee ku hoos jira wasaaradda qorsheynta. Soomaaliland waxaa laga daahfuray 22 May, waxaana ku dhawaaqay oo bilaabay wasiirkii hore qorsheynta iyo horumarinta ee hadda la bedelay iyo hay'ad la yiraahdo HACF, waxaa ka shaqeynaya mashruucan 28 qof, waxaana la diiwaangelinayaa. Hay'addan waxay ka diiwaangashan tahay Kenya, waxaanay xafiisa ku leedahay Muqdisho, Luusamareeb, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa iyo Nairobi. Sida tixraaceeda iyo sawirada ku arkaysan hay'addani, waxay institution-kani cilmi baarisyada uu ka fuliyaa meelaha aynu sheegnay. Mashruucan dowladda Soomaaliland horey u diiday waqtigii uu joogay wasiir Gaafaadhi, waxaana ogolaaday wasiirkii hadda la bedelay. Mashruucanina wuxuu khatar ku yahay madaxbannaanideenna, maadaama seefarka xogta la ururinaya ay ku dhacaysa shaqaalaha Soomaaliland hadda ka shaqeynaya xafiiska statistics-ka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya uu yaalo seefarka ay ku dhacayso xogtan. Xukuumadda kulmiye ee Muuse Biixi hoggaamiya, muddooyinkan ugu dambeeyey waxaad moodaa inay aqbalsan tahay maamul goboleed mashaariicda ka socota Soomaaliland ay yihiin qaar si toosa looga fulinayo oo toos uga imanaya wasaaradaha maamulka dowladda Soomaaliya, taasi oo Soomaaliland u eegaysiinaysa inay aqbalsan tahay maamul goboleedada shaqooyinka ka socda. 22-kii bishii May ayaa wasiirkii hore qorsheynta uu waxa weeye mashruucan daahfuray. 2 cisho ka horna waxay yimid maalinta dalka saraakiil ka socda xafiiska statistics-ka ee Soomaaliya oo tababarka u sameeyay shaqaalaha. Hadda wuxuu ka socdaa mashruucan dowladda Soomaaliland goboladeeda. Tijaabadii iyo pilot-kii horena waxa lagu sameeyay meelaha IDB-yada. Tijaabadii kadibna mashruucan toos baa looga bilaabay Soomaaliland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland inaanay xogtooda siinin institution la wadaagaya xogtooda iyo waxa weeye sirtooda maamulka dowladda Soomaaliya
xafiiska statistics-ka ee wasaaradda qorsheynta qaranka si toos ah xafiiska serverka u yaala xogta la wadaagayo in aan aynan ogolaan institution-ka hakafe wadana waxa wakiil u ah Soomaaliland dad shaqaale dawladeeda adeer qarankan Soomaaliland iyo ummadan Soomaaliland mashaariic yar yar in lagu bedelo ma aha qadiyadooda iyo madaxbannaanidooda xisbi ahaan waxaan u qabnaa in Soomaaliya la soo celiyo heshiisyadii Somaliland Special Arrangement Act ee sida tooska inaga inoo soo gaarsiinayo mashaariicdeena qarankan xogtiisa dad dowladnimadiisa qarannimadiisa iyo ummadnimadiisa ma aha in la siiso mashaariic maca buuran aan lahayn qiimo jabanna lagu soo qaatay dalkana waxa ka socda mashaariic badan oo shaqoora xisbi ahaan waanu daba soconaa waanu ognahay waxaanan rajaynaynaa dadka Soomaaliland inay ku baraarugaan cidda qarannimadooda waxa weeye wiiqaysa ee u muujinaysa sawirka inay ka mid yihiin gobollada Soomaaliya mashruucana waa in wasiirka cusubi si degdeg ah u joojiyaa sida wasiirkii horeba u diiday wasiirkii qaatayna mashruucan waa in lagala xisaabtamaa waana in lagu dhawaaqaa inaanu Soomaaliland ka hirgelin kana suuragelin ummadanaan xogteeda iyo waxa weeye dhaatadeeda aan xafiis xamar ku yaala la geynaynin ayaanu nagu xisbihaa soo jeedinayna waana mahadsanid dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed